haweeneydii ugu horeysay ee taariikhda ku gashay inay noqoto madaxweynaha waddanka Tanzania kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timi madaxweynihii hore waddankaasi John Magufuli. Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyay xilkaasi iyadoo gacanta ku haysata kitaabka Qur'aanka Kariimka, waxayna dhaartu ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku yaalla magaalada Dar es Salaam ee caasimadda ganacsiyeedka waddankaasi. Waxaa dhaariyay xaakimka guud ee dalkaasi Ibrahim Tama. Haweeneydan qunyar socodka ayaa ku xigay inuu ahayd madaxweynihii geeriyooday waddankaasi tan iyo sanadkii 2015, waxaana aad loogu yaqaanaa qof aad u dhowrsan si ay xildhibaanada qaar ay xaqiijiyeen sida uu qabo dastuurka waddankaasi. Waxay dhammaysanaysaa inta ka dhiman muddo-xileedkeeda madaxweynihii hore, taasi oo macnuhu yahay in 4 sano ay xilkaasi sii joogeyso kahor intaan doorashada la gaarin. Sanadkii hore ay dad badan ka yaabisay kadib markay isbitaalka ku booqatay hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Tundu Lissu, kaasoo ka badbaaday isku day dil sanadkii 2017. Dhaarinta kadib, Saamiya Xasan ayaa jadaljeedisay islamarkaasina sheegtay in culays badan uu garbaheeda saaran yahay, islamarkaasina waxay xusuustay in meel la iska dhigo kalaarita duwanaanshaha siyaasadeed ee ka taagan waddankaasi loona soo jeedo sababta bixinta waddanka Tanzania. Saamiya Xasan, madaxweynaha cusub ee waddanka Tanzania, ayaa madaxweynihii geeriyooday ee waddankaasi John Magufuli ku tilmaantay nin waddan yahay oo ka baxay qaranka waddanka Tanzania. Xamsad Alxa, telefishinka madaxa banaanaysa.